ixtiraafkayga iyo go'aan isku taagayga oo lugtii haysata laba qof oo kasta oo walaal ah oo hal naas wada shaqay si walba isku dagaalaan si walba isu magaan miyay dhamaanaysa walaalnimadoodii oo ay kala tagayaan may waa sababta aan u diidanahay inaad adiguna adiga tagto waayo walaalkii baa tahay si walba oo aan isku dagaalno si walba oo khilaaf noo soo dhex galo kuma kala tagayno waayo waxa tahay aniga walaalkay waana sababtan u diidanahay inaad iga go'do oo adiga tagto khilaafkeenan soo jireenka ah ee muddada badan soo jiitamaya waxa ka faa'iideysanaya dawladda shisheeye iyo siyaasiyiinteena oo u adeegaya dana gaar ah ma kula quman tahay inaad muddo inta aniga garabkayga aad ka maqnaato waxa tahay walaalkay waana diidanahay inaad iga tagto oo adiga go'do waan diidanahay in khilaafkeena laga faa'iideysto oo lana soo dhex galo shalay waxaan ahaa libaaxii Afrika laakiin maanta waxaan ahay kan lagu qabsanayo badiisa birina xagee lagu qabsanayaa waa dadkayga iyo dalkayga waxaan laga faa'iideysanayaa maqnaashaha adiga maqan tahay waxaa jira dawlado badan oo shalay anigu aan hogaamin jiray laakiin iyagu maanta ay hogaaminaya waa nasiib darro weyn walaalkayow adaa garabkayga ka maqan waxaan rajaynayaa inaad maalin uun garabkayga soo istaagto khilaafkiina wuu qoto dheeraaday laakiin waxaadani ugu jirtaa dawlado shisheeye oo ka faa'iideysanaya khilaafkeena dalkeenna dadkeenna iyo dalkeennaba iyo diinteennaba midna dan uma aha khilaafkeena waxaan rajaynayaa inaad mar uun garabkayga ku soo laaban doontid waqti badan waa iga maqnayd maqnaanshahaaga waxaa ka faa'iidaystay dalal badan walaalkayow waa rajaynayaa inaad mar uun garabkayga ku soo noqon doontid walaal Rafid Boss Production. Sugar